maalin walba annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii wax qabsanaysa iyo ummaddii wax taraysa ee wax qabsanaysa ee bulshada gacan ka geysanaysaba inaanu haddaanu dowladda nahay ku dhiiri gelinno inaanu gacan ka geysanno inaanu muxuu aanu weliba qayb wax ka qaadanno. Xil baa naga saaran isgaarsiinta qaranka oo dhan meel kastaa joogtee waddooyin badan oo dalka oo dhan ka furmaya oo dadweynuhu ay gacan ka geysanayaan ama ka geysteen ayaanu iyagana nalaga sugayaa inaan annaguna wax ku darro oo aanu wax ku darsano naga filayaa. Maanta waxaa farxad inoo wadaa kulligeen inaynu bilownay inaynu arrintaa baabayno oo wax ka bedelno oo dalku isku xidhbo oo bari waddadaasi tagto oo ceergaabo iyo deegaankeeda ay gaadho oo nimcooyinka uu leeyahay iyo faa'iideenka uu leeyahay ay dalku dhan soo wada gaadho ummaduna gaadho oo laysu socon karo oo laysu tegi karo. Jidadku waxay ka mid yihiin kaabayaasha nolosha iyo horumarka bulshada. Casrigan maanta lagu jiro, jidadku waxay qayb weyn ka qaataan kobaca dhaqaalaha iyo isku xidhka dalka. Dalaan jid lahayn, horumarkiisuna wuxuu noqdaa mid dhotis ah. Wakaaladda horumarinta wadooyinka ee RDA waxay u xil saaran tahay dayactirka wadooyinka Soomaaliland laga bilaabo maalintii degreetada madaxweynuhu uu ku sameeyey wakaaladdan isla markaana la hoosgeeyey wasaaradda madaxtooyada ayaa wakaaladda waqtiga kooban ay u hirgaleen howlo iyo mashaariic badan oo lagu horumariyey wadooyinka Soomaaliland. Sidoo kale waxaa jira wadooyin cusub oon horey u jirin balse ay wakaaladda iyada oo la kaashanaysa bulshada ay hirgelisay dhismahooda oo maanta ah jidad laamiya oo furan. Waxaynu filimkan ku soo bandhigi doonaa jidadkii ay hirgelisay wakaaladdu iyo kuwa ay kaalinta ku lahayd dhismahooda ee sanadkan 2013. Jidka isku xidha Buurmiye Dilo oo qabyo ahaa in ka badan 40 sannadood ayaa howlihiisa la bilaabay. Asirdu waa guddi u badan ganacsato oo ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Sanaan ayaa isu xilqaamay inay dhisaan jidkan muddada dheer qabyada ahaa. Dherer ahaan wuxuu dhan yahay jidku intii uu qabyada ahaa 24 kiilomitir marka laga soo bilaabo magaalada Dila ilaa iyo Buurmi. 8 kiilomitir oo ka mid ah waxaa dhisay bulshada Awdal iyo Sanaan iyo dhammaama bulshada reer Soomaaliland meel kasto ay joogaanba. Intaa kadib, xukuumaddu waxay ballan qaaday isla markaana ay hirgelisay dhammaystirka 16 kiilomitir ee haray oo imika gabagabadeeda lagu jiro. Saddexda kiilomitir ee u horreeya Buurmi xiga waxa dhisanaya Buurmi 300 kun oo Buurmi laga wargeliyo. 5 kiilomitir ee ku xigtana waxa lagu dhigay Soomaaliland oo dhan 500 kun baa ku baxday. 6 kiilomitir ee hadda adigu aad dhisaysayna iyadana waxa ku baxaysa 600 kun. Xukuumadda yaa fartii hore xagga dowladdii hore ee dhacday aynu maxayday magaraysa maxayday 10 kii sano ugu dambeeyay waddanka soo xukumeysay Dila ayay ku joogtay. Dila waxaa ka soo bilowday maxayda hadda dowladda kulmiye xukunka imika qabsatay oo 4 kiilomitir oo ka mid ah waxaa fuliyay Jibriil. Annaguna kii 8-aad ayaanu maraynaa
oo maxayda iyada fuleysa dawladda waxay ballan qaaday in ay hay'ad iyadoo kaashaysa SRD hore ee la bedelay iyo RDA ee imka shaqeysaba 16 km oo kamida oo wadada ka dhiman in ay dhameystirto inay dhameystiraan 8 km oo kamida imka gacantaan ku hayna 4 waxa soo fuliyay maxayda Jibriil waa 12 8 kamidana waxa fulisay community-ga awdal iyo salal iyo Soomaaliland tamaneedu wuxuu yahay inay ka mid dhalso xukuumadu ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ee dhamaystirka jidka booramaya dila oo baahin weyn loo qabay صدح لباتكي بشي تدوباد سند كان لبدي كوني صدح يتوبنكا أي هيد مالنتي وزير كمدحتو يد حرسي علي حاتي حسن حريقة كتري لما يسترك الشنتي كيلومتير أهري وضطة إسكو حدا كالبيري وچالي إسوغو إسلام مالنتا دقا حليق شن كيلومتير وكالي قياس تا جيتكو وحو درر كيسو يهي سقالي يتوبن كيلومتير بل سيهاتن جسمها جيتكو ومرايو كيلومتير كي توبناد أوي فلسي وكالة دهور مرنتا ودوينكو wadooyinka cusub waxa kale oo yadan kamida wadada isku xidha kala bayr wajale oo 18 km oo imika kilometerkii 7 iyo 8 shaqadiisa ay socoto inta hadheena ku rajo weynahay inaan dhameyno sida ugu dhaqsaha badan waxaan jecelahay insha Allah ta'ala inaan wadada sii wadno dhameystiro sidii madaxweynu ku ballan qaaday insha Allah ta'ala waxaan wadada dhameystiri doonaa inta aan sanadku dhamaan sanadka cusubna iyadoo laamiga lagu tagi doonaa biidillaahi ta'aala sida qorshaynaynaa wadada waxaan u qaybsanaynaa 50 km dhamaaday ee dawladdu bixisay 5 km kalena hadaanu bilaabayna hadii Allah wadada loo ogolaado 5 km waxaa ku deeqay meesha la yahdo waxaa ku deeqay dawladda la yahdo dawladda hoose lixda kilometer kalena sidii wax dhibaanadu ay ballan qaadeen ganacsatada iyo deegaanka ayaanu u bandhigaynaa oo ka doonaynaa oo doonaynaa nagala shaqeyso sidaas ay inoogu qaybsan tahay 18 kilometer saas ay ku dhamaanayaan insha Allah ta'ala ma hawl yar in cid cusub si sahal ah loo sameeyo wuxuu halka kilometer ku kacaa 924 milyan oo shilinka Soomaaliland oo dhiganta $400,000 jidka isku xira caasimadda Hargeysa iyo Marsida Berbera waa wadada ugu muhiimsan isla markaana jidka ugu socodka badan ayaa imika hawshiisa lagu guda jiraa mashruucan dayactirka jidkan ayaa qaabka loo dayactiray uu yahay mid ka duwan jidadka kale maadaama uu hore u samaysnaa isla markaana uu leeyahay muhiimad weyn maanta halkan waxaan u joognaa bilowgii shaqada dayactirka wadada u dhaxaysa Berberiya Hargeysa dhererkeeda waxa weeyaan 1500 kilometir weeyaan waxaa lagu talagalay qorshaha lagu talagalay dayactirka wadadu waa 3 qaybood qayb waxaan dhigi doonaa asfalt concrete kan imi halka ay nooga muuqata qaybna waxa weeyaan buuxinta godadka patrolliska patrol badge ma leedada qaybna waxaan ku sameyn doonaa resealing marka waa ila Berberis xornaysa shaqadu imikana bilowgu waxa laga bilaabay kontrolka haleeya ilaa waxa la gaarsiinaya kontrolka Berbera sida aragtaan halkan waxa ka socda hawlkii ay Berberiga lagu sameynayay wadada u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa taasoo ay gacanta ku hayso hay'adda horumarinta wadooyinka ee RDA hay'addu waxay siisay laba kambani oo kala subcontract siisay halkan waxa gacanta ku haya kambaniga Amal Construction kaasi oo dayax ku sameynaya 10 kilometer ee ugu horeeyay kaasoo ay sameeyeen shaqada ugu horeeyay ay sameeyeen ay ahayd inay buuxbuuxiyaan potholiska banaan barlabaadkana ay saaraan laba layer oo resealing kaasoo ay maanta dhigayaan
waxa 23 sanadood aan idin waxba ka qaban ayaa maanta wax laga qabtay 23 sanadood waxaan hore wax looga qaban ayaa wax laga qabtay marka aad iyo aad baan u gaadid leeyahay ugu farxanaa iyo Soomaaliland waxa laaliye waxay qabsatay waxa ay qabsan karno aad iyo aad baan ugu farxad anagu hadaan u gaadidkana ugu farxad intaan laga sameeyo wadada wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa wasiir dirdir geliyay markasta hawlaha dayactirka isagoo kormeera mashruucyada kala duwan ee wado wakaaladda RDA ee horumarinta jidadka waa wadaruntii muhiimadu leh isku xirka dalka oo dhan oo caasimada iyo isku xirka dekedda waxay wadada tan runtii aanu daraaseynay muddo sidii ama diyaarinayna sidii loo qorsheyn lahaa qaabkeeda hadda face-kan hor waxaan ku talagalay 10 km oo sida arkaysan loo dhigo iyo 10 kale oo yaduna fasiilin lagu sameeyo ama dhakada laga saaro layer yar oo fudud godadkan la buuxbuuxiyo iyo inta kale oo dhamaan godadka la buuxbuuxiyo ma joojinayna insha Allah taala qarashkan baa yani naga koobna laakiin face-ka labaadna insha Allah taala waa wadayna waxa himiga iyo himiladeedu tahay inaannu laamay sidaas oo kala aragtaan dhigno ilaa iyo barbaraha hadii Allah wado loo ogolaado dabcan waqti bay qaadanaysa kharash bay u baahan tahay tacab bay u baahan tahay laakiin si hankeeda iyo himiladeeda ayaan leenahay dadaalkeedan la imanayna qorsheedan la nimi insha Allah taala waa arkaysan wixii lagu tabcaana waa la gaadhaawun marka qorshahaas insha Allah taala waa qorshaha ugu tala galay wadadan barbari hargeysa لحي تونكي بشي السقالات أيام مدحوينها جمهورية السوماليلان أحمد محمد محمود سلايو ونقع حدقي مشروعي وقوهينا أيو برايدو حكومة السوماليلان كاسوها جدك اسكوحري يلابضو قبل السناقيو تقدير أما جدك اسكوحري دونا برعو يمقال مدحضو قبل السناق إعريقابو maanta ilaahay kugu shimay inaad adigu dhagixii ugu horeeyay ilaa ingiriiska ilaa maanta aad digto waxaan ilaahay ka baryaynaa in ilaahay cimrigaaga aan dheereeyo dalkeenana in oo xasiliyo wadadaasna sidaa aad dhagaxa u dhigtay maanta ceeri gaabo adigoo lugaynaya baabuurkii wato laamigii ka horeeyo aad mar labaad tagto oo ilaahaygii wa ilaah waaxid ahaa oo nabadgelyo kugu geeyo mudane madaxweyne waxaan u maleynayaa mashruucanu ummadda reer Soomaaliyana ay la qareyso inuu yahay mashruuci ugu ballaadnaa ee jamhuuriyadda Soomaaliland laga hirgeliyo waxa maanta loo baahan yahay jidka weyn oo carab iyo muslimba la hor dhigay oo qalan walba markay lacagtii aragtay ka fajacday oo dib u fadhiisatay inaynu inagu hore u soo fadhiisanno inaynu jeebka gacanta gelinno inaynu waxa lagu hayno awood leenahay aynaan wadada kala harin sanaaga loo gurmado dariiqa aynu arkayno ee maanta madaxweynuhu dhigaya dhagaxa aynu ka soo furro gambada guntida aynu gambada ka soo furro aynu u hurro waqtigeeda aynu u hurro aynu nimaadno waa injineero waa baac mushtar waa cid kasta waa shicib waa dawlad aynu wadada ka adkaano maalintii wadada dhameyno waxaan u maleynayaa
Soomaaliland dib u noqosho ma aha waxaan u maleynayaa kumaan kun ka sanadood oo soo socdana inay hor u sii soconayso aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in saaka la dhagax dhigo madaxweynuhu noo dhagax dhigo wadadii ceergaabo iyo togdheer isku xidheysay waa mashruuc runtii aad iyo aad u ballaadhan oo loodhan karo waa mashruuc wadanka ka fulo kiigu cuslaa waxa lagu qiyaasaa 370 kilometer maaha wax maalin iyo laba iyo sanad iyo saddex toona ku dhammaanaya waa mashruuc runtii u baahan in loo dhabaradeego in laysu kaashado oo dadkoo dhammi ay isu kaashadaan loo guntado lagu dadaalo madaxweynuhu himiladii iyo wilkii ama rabitaankiibuu la yimi waxaase loo baahan yahay awooddeena dhammaanteen kuwa ka shaqaynaya oo aanu ka shaqayn doono insha allahu tacala sida ugu badan kuwa xoolaha ku bixinaya oo insha allahu tacala aanu ka rajaynayno inay xoolahooda ku bixiyaan iyo departments kala duwan ee dowladda sida ay samsam uga dhawaajisay inay bahda waxbarashada uga qaybgelayso farxad aad iyo aad u weyn bay tahay inaan maanta dhagax dhiro wadadan muhiimka ah ee dalka isku xidhaysa oo dalka qaybtiisii badnayd oo aad xagga u jirta oo wadooyinku ka xun yihiin oo dal qiimo iyo qaayal ah inay maanta intii kale ay kala go'naato oo sidaa sidii wadanka looga faa'iideyn lahaa aan uga faa'iideysan aad iyo aad bayn uga xunahay maanta waxaa farxad inoo wadaa kulligeen inaynu bilownay inaynu arrintaa baabino oo wax ka bedelo oo dalku isku xidhbo oo bari wadadaasi tagto oo ceergaabo iyo deegaankeeda ay gaadho oo nimcooyinka uu leeyahay iyo faa'iideenka uu leeyahay ay dalku dhan soo wada gaadho ummaduna gaadho oo laysu socon karo oo laysu tegi karo maadaama uu jidkani yahay mid ka qayb qaadanaya arrimo badan sida isdhexgalka bulshada kobcinta iyo kobca dhaqaalaha iyo sidoo kale dalka oo isku wada xidhma bari ilaa galbeed wakaaladda horumarinta wadooyinku iyadoo ka duuleysa qodobada aynu xusnay ayaa 8-dii bishii 10-aad koox injineera u direen jidka burcaya ceergaaba si ay u sahmiyaan baahida farsamo iyo dhaqaale ee uu jidka u baahan yahay sarfeyga haddaan tafsiil ka bixiyo ama aan sharaxo waxa weeye wadada oo la ogaanayo profaylkeedii waxaa la qaadayaa daraasadii wadada ayaa la qaadayaa waxaa kaloo la sameynayaa sahmin oo ah wadada meesha ay ugu habboon tahay oo ugu dhow oo ugu adag oo injineeradu ay cabirkooda markay qaadaan meeshii u arkaan inay ugu habboon tahay ayaa wadada la marinayaa sarfeygu waa caleemad oo ah calaamadintii leefalkii oo dhulku siduu u kala sarreeyo siduu u samaysan yahay oo la qaadayo DCB-gii oo dhulka adeegiisa iyo xajmigiisa la ogaanayo iyo ciidda oo baaritaan lagu sameynayo oo meel kasta oo wadada la marinayo carakaawada baaritaan ayaa lagu sameynayaa markaan waxaan soo qaadayaa ciidna waan soo qaadayaa sambal soo diyaarinayaa meeshana biilinka beestatiga meeshana waan eegaynaa dhulka adeega dhulka markaa baan garaacaynaa mishiinaan ku garaacaynaa marka waxla wixii laabka looga baahnaa oo dhan baan soo qaadaynaa dabeeta carrada markaan keenna halkanaan keenaynaa laabka halkanaan kaga shaqaynaynaa carradaasoo dee wixii lagu wadada lagu dhisay arakaawadii hadday dhagaxii kala shirka tahay wax kasta oo wadadaasi u baahan tahay waxa weeyaan halkan ku diyaarina weeye waxay injineeradu dhammaystireen 30 kilomitir oo sahamina oo lagu bilaabi doono dhismaha jidka wakaaladda horumarinta wadooyinka iyadoo uu ka wakiilaa xukuumadda ayaa waxay ballan qaaday 100 kilomitir inay dhisayso oo ka mid ah 284 kilomitir oo ah dheerarka guuda jidka isku xiraya burcaya ceergaabo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud silaayo ayaa digreeto ku magacaabay guddiga qaaran oo urinta jidka isku xiraya burcaya ceergaabo oo ka kooban 12 xubnood ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd sidii loo abaabuli lahaa oo loo qorsheyn lahaa kharashka mashruucan weyn islamarkaana bulshada kala duwan looga dhaadhiciyo sidii ay ugu darsan lahaayeen qaadaanka dhismaha jidkan bulshada soomaaliland ayaanu kala hadhin bixinta qaadaanka jidka isku xidhaya burcaya ceergaabo iyadoo gudiguna bilaabay howlihii loo idmaday waxaynu kala bixeen gobollada dalka iyo sidoo kale dibaddiisa sida ingiriiska iyo sacuudiga oy kulamo waaweyn kula yeesheen qurba jooga ku nool dalalkaas wakaaladda horumarinta wadooyinka waxay tunka u ridatay buddegadda jidad cusub oo aan hore u jirin
sida jidka isku xiraya burcayo oo dweyne oo xukuumadu ballan qaaday inay dhisi doonto. Wuxuu ku bilaabmay jidkan abaabulka bulshada deegaankaas oo u saaray guddi ka shaqeysa horumarinta gobolka Togdheer. Haddaba safar madaxweynuhu dhowaan ku tagay gobolada Bari ayuu booqday jidka isku xiraya burcayo oo dweyne, halkaasoo uu madaxweynuhu guddoonsiiyey guddiga jidka qalab lagu sameeyo jidadka oo ka kooban afar cagaf oo kala duwan. Isugeyn kharashka ku baxday deeqdii xukuumaddu ku caawisay jidkaas wuxuu gaarayaa $700,000. farxad weyn bay iteenal maanta ka soo qayb galo mashruuca kan isaga ee qiimaha iyo qaaya weyn leh. insha allahu tacaala, sida loo wada sheegay, mashruucani wuxuu la imanayaa faa'iido fara badan buu ula imanayaa bulshada iyo degaamada uu ku beegan yahay oo dhan, ummaduna sida uga qayb gashay iyo guddiyaashii odayaasha ahaa ee mar walba ka shaqeynaya horumarinta gobolka iyo horumarinta wadada tan, iyagana aada baan mahadnaq ballaadhan ugu celinayaa. maalin walba annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii wax qabsanaysa iyo ummaddii wax taraysa wax qabsanaysa ee bulshada gacan ka geysanaysaba inaanu haddaanu dowladda nahay ku dhiiri gelinno inaanu gacan ka geysanno inaanu muxuu ahay aanu weliba qayb wax ka qaadanno. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. insha allahu tacaala, ilaahay waxaan ku rajeynayaa inuu mashruucan iyo kuwa kaleba ay inoo aflaxaan oo ay horumar iyo isku xidh iyo isku xidhnaan ummadda meel walba leh ayna gaadhsiiso. allahuma salaam. waxa weyn oodweyne qalabna war siiyey, lacagna waa la siiyey, qalab qaranku uu leeyahayna waa la siiyey oo ku hawsha u wadaa, lacagna mar walba waxay u helaan iyo wixii loo heli karaba waa la siiyaa. hawshaa si fiican oo shacabigu wax u qabsanayo oo dowladduna ula wato ayay u socota oo aada qurux badan oo aada qiimo badan. way waxa weeyaan wad dalka waa laga bilaabi karaa, waa kilomitir kolkii hore kilomitir la dhiga amba reer ha laado amba dowlada laado, waxaa lagu dhiirhaday inta qarankan yimid in wax la qabsado, wax qabsigana waxa keenay dowladda. jidka isku xidha Hargeysa iyo degmada Salaxley oo loo yaqaan wadada cad, taariikh ahaan waxaa seeskiisa la dhigay 1904-kii, waxaana dhisay Talyaanigii gumaysanayay Soomaaliland ee waqtiga yar joogay. sidoo kale jidkani wuxuu hodan ku yahay deegaanada lagu dhaqo xoolaha oo waxtar u leh dhaqaalaha Soomaaliland. labada kun iyo tobankii ayaa bulshada deegaanka Salaxley ay si mugle u gudagaleen dhismaha jidkan. waxay si gaara u dhisteen 13 kilomitir oo ay ku baxday $700,000 oo deegaanka isku ururiyey. xukuumadda ay wakiil ka tahay wakaaladda horumarinta wadooyinka ayaa ugu deeqday jidkaas 5 kilomitir. wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaana u dhagax dhigay 5 kilomitir waxay ka mid tahay ballanqaadkii madaxweynaha dalka أحمد محمد محمود سلاي وقبل القاضي إن الحكومة دهان كقيب قاضن دونان اسمها جدك وضد عد وضد عد أنا واحد مرتاح ملح وين وضد عد حوض الأخوة حولها إيو دخلتي كحولها وحوي وضد وحوي كانت ترسى لأعلاها صومالي لأ waa runtii farxad bay tahay inaan maanta halka dhagax dhigno 5 kilomitir oo ugu horeeyay wadada intii ka dambeysay intii ay qabteen deegaanku. sidaan hore u sheegnay, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ballanqaadkii halkan uu ka sameeyey wuu fuliyey, waanu nagu soo diray ballanqaadkii anagoo fulinaynana maanta intii horeysay waa naga dhagax dhignay, kana hadhimayna inta wadadu dhammaanayso insha allahu tacaala. waxay sidoo kale wakaaladda horumarinta wadooyinka ay ka qayb qaateen dhismaha 4 kilomitir ee jidka Dowga Cad oo muhiimad weyn u leh isku xirka deegaanada waqooyiga Soomaaliland iyadoo lagu soo xidhiyay caasimadda Hargeysa. runtii hawshaad qabateen waa hawl aad u wanaagsan, aad iyo aad u qurux badan. dadka iyo dowladda iyo wax oo dhanba waa maxaan kuriya dalkaba waa sharaf waa runtii. anagu haddaan wakaaladda nahayna waxaan ballan qaadanayna ag joogsan doonaa insha allah, wixii la qaban kareen la qabanno, ag joogna waa waxtar weeye runtii.
in aad joogsano oo wixii la qaban kariyo la qabano insha Allah wixii aad qabateena way ku bogaadinayna assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ee dawga cad oo runtii shaqo aad iyo aad u fiican qabatay waxaan aad iyo aad u bogaadinayna gudiga iyo intii dhaqaale ku bixisay intii isku hawshayba shaqada fiican la qabtay runtii shaqo aad u fiican baa la qabtay waxina muujinaysa dadku inuu xabsan karaya wakaaladda horumarinta wadooyinka waxay ka qayb qaadatay dhismaha jidka Hargeysa iyo Balgudbo imika maraya marxalad bilow ah. Wadada Balgudbo waxa weeye wadada Balgudbo ina weli lama bilaabin laakiin assessment lacagta assessment lagu qaaday lagu diyaar gareeyay $45,000 $40,000 ayaan bixinay. Dawladda Suud madaxweynuhu yiri wadooyinka oo meeshii u dhagdhigayba waa la dhisayaa in alignmentkii weyna laga bixiyey dawladdu wayna siisay waxaan ku sameynay alignmentkii ilaahay xaggaas ku ilaayo ilaahay habaasweyn baan ku sameynay markii dambena waxaan dhignay ilaahay habaasweyn markii alignmentkii ku sameynay arrituulkii baan dhignay arrituulkii waxaan soo gaarsiinay ilaahay buurtaan soo gaarsiinay buurta waana ka jeebinay wada aragtay lacag xoog baan naga baxday. Dhowaan waxaa la filayaa inay marsada Berbere soo gaaraan qalab cusub oo loogu talagalay in lagu dayactiro wadooyinka qalabkaasoo kala duwan hawlo kala duwanna qaban doona ayaa lagaga maarmi doonaa kharash badan oo lagu kiraysan jiray qalabka iyo aaladaha kala duwan ee jidadka lagu sameeyo. Qalabku wuxuu ka kooban yahay 20 aaladood oo kala duwan. $500,000 ayaa ku baxay iibka qalabkan. Waxay isla sanadka la ansixiyay xeerka horumarinta wadooyinka. Xeerkan wuxuu wax ka tari doonaa dhismaha jidadka iyo horumarinta wadooyinka dalka. Dila ilaa iyo xadka halka uu ku yaalay laascanood ka shaysa oo laamiga intaa dhareeran ayaynu wax laamiga laamiga may badnayn ama aad bay u yareen wax laamiyaho aynu ku darro oo inagu samaysano oo ka horreeyay inta xukuumadda cusub ee madaxweyne axmed maxamed axmed siilaan iyo uu hoggaaminayay wax la taaban karo waxaase aynu ku howlanaan jiray in la buuxbuuxiyo laamiga horeynu haysanay la buuxbuuxiyo waxaa sidoo kale jira wadooyin isku xidha gobollada iyo degmooyinka oo aan laamiya ahayn iyaga laftooduna u baahan la dayactiro lana horumariyo baahiyaa noocaasi jira dartood ayaa loo diyaariyey xeerkan iyadoo laga duulayo in wixii wada inoo jirayna la dayactiro wixii wada la samayn karayo cusubna la sameeyo. Wakaaladda horumarinta wadooyinku waxa u qabsomay sanadkan 2013-ka hawlo badan oo isugu jiray dayactir iyo dhisidda wadooyin cusub oon hore u jirin iyadoo ay caqabado badan hor yaalleen oo ay ka mid ahayd qalabka oon ku filnayn awoodda dhaqaale oo kooban ayaa haddana ay ku adkaysteen inay himiladooda gaaraan iyagoo astaan ka dhigtay u adeegidda danta qaranka iyo bulshada Soomaaliland. Yeah.